dhalinyaro iyo dhammaantiin wanadayda dhuuxo dhawaaqaygu waa talo الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبض دعوضي للهان تنبا ملك استرنق دعوان السان وبرامج كيني لليردا وتطبات كيبا هل مرد كيكي مادا تلفش كسمني في حرون تيسا مقالة هرقيسة برامج كا وحين كفلن قينا أرمها لليردا خصية موضوع عن مانتك هالي دونو حين كفلن قين دونو برامج كا لليردا أياء الموضوع عاد وقيمة له موضوع عصوة موضوع كسابسان أرمها جوركا. إن برامج كمان توه حيغلق بقاضنية. أودن عايقة فدية. إن نمعان مختار عبدي. وين غلق بقاضنا دونا برامج كا وحكل أودن عايقة فدية. سارة ياسين محمود أيضنا قيب كنا قنطنتا برامج كنا لليرة دمانتا. عنكو بلابو وحدين عايقة فدية. إن نمعان نمعان كسودو تلفزيون كسم نيوز يبرامج كا لليرة دا. Okay, wama tsantahay Naciima. Wa ku dhawahay. Waana idin mahadcelinaya teamka TV-ga. Adi aad baan ugu dhawahay ma santahay. Nimcan, maanta mawduucaynu barnaamijkeena ku lafagur doono waa arrimaha qoyska. Bal waxaadna su'aashaygu haddaynu gudagalo barnaamijka. Su'aasha koobaad aan ku weydiin doono waxay tahay waa maxay farqa u dhexeeya guurkii hore iyo guurka hadda? Waad mahadsantahay. Waa su'aal fiican oo u baahan in la isweydiiyo. Dabcan haddii su'aasha aan ka jawaabo, Soomaalidu waxay dhahdaa ceel nin galay baa laga wareystaa. Guurkii hore iyo guurkan dambe farqi baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya anigu waxaan ku qeexi karaa shaqsiyan markaan ka hadlo ra'yigayga. Anigu waxaan goobjoog ahay wuu jiraa sida kan oo kaleete, inkastoon aan ficil ku sameyna anigu aan weli dhalinyaro ahay. Kii hore oo kaleete wax aan ka hayo way jiraan oo xogooho badan. Marka farqiga u dhexeeyay wuxuu noqon karaa wax aan qarsoonayn. Haddaan wax ka tusaaleeyo waxa weeyaan, guurkii hore haddii la eego xilligaas uu ka qaalisanaa midka xilligan jooga. Siyaalaha uga qaalisanaa baa waxay tahay, tusaale ahaan, dadku xilligaa waxa ugu badan laga yaaba inay lafdhabarta u ahayd waxay ahayd xoolo dhaqata ahayd. Waxa xoolaha ugu qaalisan waxa weeyaan geel oo kaleete. Marka waxa dhici jirtay tusaale ahaan in qofkii lagu xidho geel badan oo kaleete, waxaad maqlaysaa tusaale ahaan 100 halaad faras iyo qori iyo wax saasa. Marka kii hore horta wuu ka qaalisanaa markii si loo eego xilligiisa markii la eego. Waxa kaleete oon dareemayaa kan marka la eego kii hore wuu ka qaalisanaa. Kii hore marka la ictibaariyana dumarku way ka qaalisanaayeen naftoodu. Kan dambe marka la eego dumarkii waxa ku yimaaday wax la dhaho qiimo dhicis, way iska jabeen dumarkii oo kaleete. Qiimihii iyo sumcaddii loo yeelayay xilligaa hore ma ayla. Marka siyaalahaas oo kaleete ayaa la dhihi karaa farqiga u dhexeeya. Waxaad tiri dumarkii hore waqtigaas guurkii hore iyo dumarka imika waxa u dhexeeya farq weyn oo dumarkii hore way ka qaalisanaayeen dumarka imika. Maxaa ka mid a waxyaabaha ay kaga qaalisanaayeen? Waa maxay sababta uga qaalisanaayeen? Okay, waa si fiican. Waxay ahaayeen waxyaalaha kaga qaalisanaayeen waxaa kow ka ahaa culture-ka wax la dhaho ama dhaqanka. Waayo tusaale ahaan xilligaas inantu ama gabadhu nidaam baa hagayay. Nidaamkaasi wuxuu ahaa dhaqan iyo diin basa. Dhaqanka iyo diinta bas ahaa cid ku xadgudbi jirtay ma jirto. Ciddii ku xadgudubtana waxay ahaayeen tukacan baar loo kaleeta qof ceebaysan buu ahaa. Laakiin zamankan hadda la joogo qofka waxaa macalin u ahaa waqtiga. Tusaale ahaan social wax la dhaha jira, xidhiidh baa jira. Marka waxaa meesha ka baxay wixii dhaqanka la dhihi jiray iyo diintii lafteeda oo iska daciiftay. Labadaa dhinac ayaa keentay inay dumarku qiimo dhacaan. Waa sax. Haddii aynu ku noqono bal hadda inagoo weli ku guda jirna qaybaha guurkii hore iyo gubkan dambe u dhexeeya, imise qaybood buu ka koobnaa guurkii hore? Waa mahadsantahay Naciimo. Qaybuu ka koobnaa guurkii hore way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa mid la dhihi jiray dhabar garaac. Dhabar garaac intaa la qasbanayaa oo kale taali iyo kastoo ilaa lagu sameyn dhidhi. Waxaa kaloo ka mid ahaa midka ilaa hadaba jiray oo gabadha nidaam caadi ah lagu guursado oo sax ahoo gabadhi loo fadhiisto. Waxaa kaloo ka mid ahaa mid la yidhaahdo dumaal. Dumaashu waxa weeyaan
gabadh baa laga dhibaraya ninkii la dhashay baa wax weeyaan laysma wareysanaya ninkaasi guursanaya waxaa kaloo ka mid ahaa mid ilaah hadda jiro oo masaafo la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa marka aqsaamtiisa ilaa 7 way gaarayaan dabcan hadda intaasan ka sheegi karaa bal guurka 3 qaybood baa noo sheegtay inuu ka qaybsan yahay 3 qaybood garanay guurka inanta loo soo fariisanaya lacagta laga bixinayo abeed loo soo doonanayo bal hadda guurka mustaafada iyo guurka dhabar garaaca bal ka dumaashana garanayo dee wala wada garanaya dadka qaar baan dhabar garaac dadka imika jooga dhabar garaac garan maayaan inay dadka hor fahmaan baa dhici karta laakiin dadka imika jooga dhabar garaac marka tira waxa soronay tolnaa gabadha dhabarka laga tumaya yaa bal waxaad noo hadda noo fasasha kalmadda guurka dhabar garaac loo oran jiray iyo ka mustaafada inkastoo imika diinteenu aynu ogolaynba mustaafada haddana ay u badan tahay guurka imika oo mustaafa aad arkasoo wiil iyo gabadh isla socdayo loo oranayo uu ismahirsadeen oo reerkoodi iyo qoyskoodi ogeyn bal noo fasil hadda dhig guurka dhabar garaac mahadsantahay haddii aan sawir ka bixiya ama aan tilmaamo dhabargaraac waa eray soomaali oo hore sida darteed waxaa laga yaabaa dad badan inay ku adkaato dhabargaraac waxa weeyaan waxaa laga wadaa gabadha wax istikhyaar ay leedahay ma jirto tusaale ahaan aqsaan baan u sameeyey midkan saxda ilaa hadda laysku guursado waxaa wax isla sheer garaynaya ama hadalku dhex maraya inantiina dhabar garaacu keliyata kaasu ka soo horjeedaa tusaale ahaan inanta xidhgaasaa laga helaya qasab baa lagu kaxaynaya saas baa lagu guursanaya markaa malamaan waraysanayo iyadoon ogolayn baa la kaxaysanayaa kadibna waa la mehersanayaa markaa meerkii ama ha noqdo mid loogu soo noqdo ciddii iyada weligeed ahay ama haada mid meel kale loola raadsado sida inay la masaafaysto kaleeta markaa dhabar garaacu wuxuu ku soo koomayaa sidaan dareemayo waa bilaa istikhyaar waxaad isla sheer garaysan iyo wax hore midna ma jirin markaa ama ha keenta caqabad kalifaysa inay loo diido inanka ama si kale ha ahaado markaa oo haddii ayna gabadhuba ogolayn oo ay tahay aftuub qoyska suu dhismaya maadaamu tiri meelba laga aftooban karaayo waa laga kaxaysan karaa ama qoyskooda ha u diidan ta qoyskooda ay u diidayaan waxaynu odhan karnaa ta mustaafo oo kale noqon kartaayo qoyskii markuu kasoo horjeesto guurkii uu inanka iyo inantaas kasoo horjeesto waxaynu odhan karnaa way iskaxaysteen way ismasaafaysteen laakiin markan uu yahay aftoob siduuba qoyskaas ku dhisnaan karaa horta sideebu ku dhisnayn kara si fiican dhabargaraacu horta waqtiga ayaadaha guur buu ahaa waa midda laga yaaba inay ka qayb qaadato inuu heeroobo tusaale ahaan inanta haddii la dhabar garaaco wuxuu ka mid ahaa aqsaamtii guurka ama waa la dhabar garaacay ama waa la dumaaray ama waa lala baxay ama waa la masaafaystay markaa iyadaa wuxuu ku tirsanaa guurarka xilligaa jiray sidaa darteed waxaa mustaqbalka hee markasta inasoo qaabilsana dee sawir badan kama bixin karo inantii haddii la dhabar garaacay heerkeedu see noqon doonaa dee taas ilaahay baa inta badan ku shuqulay laakiin markaa wuxuu ahaa guur un guurar ka mid ah waa sax bal hadda dhankaas aynu kaga nimaadno nimcaan bal waxaynu u noqon doonaa bal hadda dhanka dumarka waxaa dhinacayga fadhida iyaduna saara yaasiin oo bal hadda wax ka weydiin doono arrimaha guurka saara kusoo dhawow horta marka hore telefishinka samnews iyo barnaamijka dhallinyarada walaal naciima aad iyo aad baad umahadsan tahay waan ku dhowahay barnaamijka aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa martiqaadkaad igu soo martiqaadi barnaamijka dhallinyarada waa tahay saara barnaamijka waa barnaamijka dhallinyarada wuxuuna ka hadlayaa arrimaha qoyska nimcaan wuxuu inoo sheegay innagoo marka hore mawduucaynu ka hadlana ay tahay waa maxay farqa u dhexeeya guurkii hore iyo guurka imika nimcaan wuxuu inoo sheegay guurkii hore iyo hablaha imika iyo hablihii hore inay hablihii hore ka qaalisan yihiin hablaha imika bal hadda maxaad ka odhan lahayd su-aashaas runtii wuxuu nimcaan siduu inoo sheegay wuxuu yidhi hablihii hore ayaa ka qaalisanaayeen hablaha imika horta runtii guurkii hore iyo dhaqankii hore jiray waxyaabo badan kama faallayn karo ka dhallinyaro ahaan laakiin waxaan sidaan ogahay waxaa jiray in hablaha markii hore la qasbi jiray ikhtiyaarkoodana aanay ku guursan jirin run ahaantii wax ikhtiyaaro dumarku ay leeyihiinna aanay jirin an waxaan aad iyo aad u doorbidayaa oon boqolkiiba boqol soo dhoweynayaa maxay ahayd dhallinyarada imika iyo dhaqankan imika ay dadku joogaan oo qof waliba ikhtiyaarkiisa uu ku dhisan yahay run ahaantii waxaana sidaan aaminsanahayna waxaa dhismuun qoyska ay labada qof ee is ogol maxay ahayd dee doonaya inay horumar wada gaaraan ay dhisanayaan saara bal haddii intaas su-aashaynu kaga nimaadno weli inagoo ku guda jirna guurkii hore iyo guurka dambe arrimaha
قيسك ما أنت عينه هلك كفعلونه بل هذا واحد إنكو كصعب ضنا يا مركلة إيجو أرمها قيسك فرنك قد بصعبتها بل هذا واحد ناقة ورن تكر لي أنا حانت هذا وحيابها الصعبة فرنك فرها بضنا هرت فرنك فرها بضنا لك هدي عن يعني سكودينا وحاجة كده هذا ورجيو مرك هري مسؤولية دودي كجاب صدي أم هذي رجع ما أنت يكون نالين أما دل أما رجع سامالي ده جيب جو جوبا مركا بقول كي بتطبعتهم حيعونان شادي سجار إن وح كوي ما نسق بردي مركا أنا كن جورستي عدد سأني أولادي يعيدوا كرسي هاي سطح مركا وح إسلا ده هي مر هدي هذا دو أولاد ده دي كرين لهي أذكرين يسوا ما حنا كن كده لقي ميادس كبي أريد إياه مركا هرا قبل دو مركي جورسني يسوا أنا كفير سنين نكن ما يهاي ننكم حي هذي أديك يو أولاد هذا كدري الكرة أو مثلاً دلني يرى أدو يرى يقول دلني يرى أدا يرين تيسكور سدان حي هذي عن خبرة هاي نلاش مركا أصلاً نقولكو حكوا في عيها لا بد قف مركا يعني إسفهم كرياني مسؤولية وذاك كرياني وحوض وذاك كريان إنه يسكور سدان حدي حتى لف تركيا يرانا يسكور سدان وحاجين حي هذي وحفي عن إني فاملي جيدة دتك يودوا خبرة ولا يجوا موضوعا إني محيه ذي قاعد قبطاني عاوية. مركا أنا أصلاً من هدي أنا راهضو فريتانكو وحكينا يا فريتانكا بدن رجع. وأنت بدن ده دو مركي حتى تيمر وده هاي ده يد جرجع هاي سن هاي ده شوقي لهاي. ونك يسكا مقيا هاي مر والبو كوبي تبانك هبين ولا بيه تبانك يا منا يو. قارب أشرس سد الأشياء جي معلم هو دوايا قاد كو يستاجي قال لعنتي مركي فيت كي يمادين جريها. ونعررته ده قارر كوي دي كنا معاني قدرلا. marka taasina waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo run ahaantii ka taagan bulshada Soomaalida ee doogu badan waxa saartay raga iyaga dumarka laftirkooda maan la oran kareen qayb kale yihiin burburka qoyska en horta runtii naciimay en waa sid en dhibaatoodu dhinacay u badan tahay ayuu bay dadku inta badan qiyaasaan laakiin ma oran karno dumarku dhibaato ka en maxay hada burburka qoyska kama qaataan oo hadii aynu soo qaadanabo markii arooskii intii la soo guursaday labadii qof faahshiinaya way guurbi ku heshiyeen en inankii arooskii si wadarqa ku dhistay oo lacagtii arooskii iyo meherkii wixii ay gabadha u guursanaya ee reerkooda kala wareegayay en u baahnayd ayuu keenay en saddexdii oo gabadha hooyadeeda oo halkan ka soo baxaysa saddex xeeriyood iyo fijaana iyo adu wax shan isku wada gaaray keenay mid waliba wuxuu u baahan yahay hadhow toola marka la celinayo in lacag lagu rido wiilkan dhalinyaradii waa aroos cusub waa guru cusub halkay uu ka keenayaa isma weydiinaysa lacagtan inta leegaado xambaarinaysa taasina waxay tahay run ahaantii in dibaato soo footaareysa qoyskii yaraay urdinka aha inantiina waxay oranaysaa mahooyadii oo intaas oo xeeriyood keentay ayad iyagu maran celin daceebay nagu tahay nigada marka run ahaantii way isku khilaafayaan halka taasina waxaan oran karnaa waa dhibaatooyinka ay dumarku ay ugu keenayaan dhinaca ahaantooda ha dhibaatada qoyska ee uu ku burburay oo labadii qof ay ugaana qalgalin ba haday durtaba isqabsadaan ay islaayaan taasina waa masiibo halkeeda taal marka waxaan oran lahaa xagga hooyooyinkana inay runtii inankuna waa inankoodii oo inantuna waa inantoodii waxaan la keenayay waxaan waxa ka muhiimsan reerkan ka dhismay inanta dhana laga kaxeynayo inay iyaguna marka weera gacan dhijiye aad baad mahadsantahay Sara wali waxaan ku gudbi jirnaa barnaamijkii dhalinyarada iyo maanta ku gudbi la fuguri doona arimaha qoyska ama arimaha in guurka bal hadda waxaan u soo noqon doonaa dhanka nimcaan in daawadayaal wali waxaan ku gudbi jirnaa barnaamijkii dhalinyarada oo in maanta ku la fugurano in arimaha guurka bal hadda waxaan dib ugu noqon doonaa nimcaan in nimcaan Sara waxay noo sheegtay in burburka markay xalka burburka qoyska iyo furinka farax badan la sababaha keena een waxay noo sheegtay in ragu u sabab yihiin in furinka farax badan leh oo qeyr masuulnimadu ay ka timaado dhanka raga bal hadda maxaad ku oranayd kalmadaas aan ciwaa ma tsantahay hadii aan su'aashas aan ayada ka jawaabo Sahra fikradeeda ka dhiibtay furinka marka sababta ugu badan waxay tiraahday waa raga fikrada anigu ma qabo tabaan aan waxaan u qabin Soomaalidu waxay dhaadaa hal barur 12 barurood qulmis aan idan marka wax weeyaan dadka waxa la ictibaariyaa wax la dhaw qaalib iyo naadir baa jira ama majority iyo minority hadii ragu aan ay leeyihiin wax la yiraahdo balwado oo kale taa kama laazimaysa inuu heeraha ayu burburinayaan dad baa raali isugu oo wax weeyaan xasaas badan baa qaadka iyo sigaarka oo kale wax weeyaan nimankooda marka taa looma deliishan karo reeraha inay burburinayaan aan waxa la yiraahdo aan furniinku
وواحد شرعي كوك قرنه وشيرة عرف بنا ميشة أصلاً بكحكم واحد إنه إنه مغضون إنه وعارك إنه وحنا واحد حق إلهي كقدر مركب ورت أنا فكرة ده أهم قبائل يعلى عن باري أما رجع ما دمرك تحس ما قبوا لقيا بل لكن صار هان شيء كسر السبب كوي مادة مركو شيء واحد ويان فرينك هي شيء شرعي آه النبي عليه الصلاة والسلام حوله أبقى ضل الحلال إلى الله الطلاق النبي عليه الصلاة والسلام فرنين واحد حلال أخا أو بنان إلهين النبي فرنين كاتشرة مرك هدي يعني فرنين صواب بدن أيوه أما شيء بدن وياي أصلاً أنا مو مأمن سني فكرة ده يعني من دمر قبديهين أما رج قبديهين هدي لكن أنا اعتباري نوح إنهم موضة أيضا مرك استاء أنا ماشي اللي جس هاريني نقدر إلهين وماشين كتيره ما حن ليه كرا وظروفها أما إسفه الآن أما كفير سلان كل كهرباء ويان غير كان يوحنا أقول اسمي خلاص إن وتهني مع واحد ري فرين كأنا قم أمس سنين ورجو وقات كيس سجاركو إن وسكين كرفرين كفرح بضلة رونا هان تينا إن رجو واحد ترت رج بضنا وقيس كودو بربر كودو وص وص بابا إن قات كيس سجار كاي عنيان واحد ترنين عن شقينين أما بس ده شقدي سيرت هاي أنكو في لين قات كيسي يو قيس كيسي أنكو وضف في لين مشاركة وقاتها إن بربر كنا رونا هان تمر كلاجا دنك قيس كا غيب وين بكلي هاي إن دنكاس نينكا وحا لغا يابا انو قويس يرير كيمد وصبحي كسوك الله رساق يفتح وصبحي شقواي وحوغا يرو شحات كو هلي هالكي وغاقين لها قويس كيس وحا لغا يابا انو مقاحي لفرستو وانتي يريدو وصوه هلي انتو قاد كو يبسدو ومقاحي لفرستو وبد كيسينا اي هالكي كسو قياني وقتينيهين كاد مركو وقرقي هبين كو سوهيدو وحالكي كبلام صع اين دقالو كبلام يكاد بنو قويس كي كبربرايو walisaga taas ka war waaba sadaa waxaan maqli jiray kulli dumarku waa is lawyer waa istaageeraysan adiga iyo saaxiibada ugtay marka bar oraal idii sheegay aroorta fikrada ma qabo balse hadaan imika tusaalahan tan aad tilmaantay oo leedahay waxa dhici karta bill inuu sanaysan inuu shaqo raadiyo oo dabeytana intii uu wax ku helay uu ku sheergareeyo ama uu isticmaalo balwad waxaan dhigi karaa dadka bini'aadanka ah ilaahay ma simin عد غير مسؤول هوي كلان. مركا مركا استوى حن اعتبارنا إن هذا كسوء بدنيا. ما دعي كرتو ده تغيير أردن. أما معدم كودو. إنتي ما أنت أكلت هالشقة وتكان عرتو دي حاسس كودي الضمير كنا مسيرنا يو. ده بتنوح سهل أنا يستعمل عن مخدرات. تاس صورة قلمة. مركا مركا استوى حن وحكو فيرنا إن أمي ميزان كان كسهر إن هذا كم معدم كيسة. بشورتي كان إيه نمركا. مقبل مركا مركا استوى إني رجع لو إيه ده يايل. وحبنا ميزان إيه ده أصلاً حتى هذي وقاتك عري ده والرزق بكتوبة يقرأ. وات هاي سارة ودرك صار نمعانون الدفاع كتشرو دنك الرق الدفاعيو بالحد عادي واحد ناس يكتين فرين كفرها بدل لا أي رق السبب يهين بالأيق السبب يهين محل جا كسبان كرا أما بس لجا عشان من كرا دنك تمر كمر كلا أيق فرين إن كلي قبل ده هدي لجورس ده إن هرت كلي قفل وحي على في سابو قاعدة إنتو الدنيا ده شو جو إن تحسين واقدر إن إلهي وقري ما لين ترد شيء لكن بناء أنك حيابة هذا لباتوين كأنه رش ينكو إيمانية وحلين كرا إن كو مرك هرجع برضو أي جورس نيسو إن أي سكفير سو ويل كانت جورس نيسا أما نين كانت جورس نيسا ما يهيم مد أدق يا أولاد هذا كان في عكرايا أو قبل دني كريج ما هان يسو عرور بعد الله يسا عرور تي وحكاة دنيا مسؤولية دي يوم حي هذا ده سدي أدق لجو كرية إفهم لجين وكوسو كرية إن أدق جنو كريسو أو دين تي برتا أم هذي ده بالشدة يكون دحنا على عين إيه كا دحنا إن النقدان ضد ونعكسنا وخد دحنا نقدا ونعقل قط المام وارد وليبنا وشعري هاي إنه علمي سكان نقدا هذا بس دي أي قبل دوه اللي هاي العرور ونعكسن أم هذي إيه فهم اللي في عن مركه هرك هو إنه يدق قلبي جا ونعكسه مركه لبعضنا إنه يدارته يعني أي كفير سو قف كني ما هي قف مسؤولية قاعد كريه أم هذي هرت إن dadku ragay wado way dhashay way waaynaadeen garu ku wada yaala runtii garkana qofkii masuulka ahaa ee qofka garkan ka soo baxaya raga masuuliyad buu tilmaamay anu qaar badan baan israabnay oo yaa garka gooyay sharafti bii ka dileeyay markaa arkayo meelaha maqaaxiyaha fadhiya en inay eegto qofkan ma yahay qofka aan fici karaya talabaadna inay qofka diinta ku doorato qofka en lacag inaanay ku dooranin oo lacagtu shay ay tahay iska dhamaanay asalna qofka lacagta la uunay u yahay ba qofka dadka ugu dhaqan ka xunay en
run ahaantii waxyaabo badan buu ay gabadhu markii guursanaysa iska fiirin karta haddii haddii uu calafka uu qadaro ay guursato wiilka aheen isagoo qaylaya intii karaankeeda ah inay ayadu isku dayday inay bedesho oo yacni ay isku dayday inay ka joojiso qaadkan iyo sigaarka haddii ay ka joojin kari weydana waxaan odhan lahaa intaana waxba u dhalinkaha iskaga tagto adu ragiyo dumarkii waad kala yiridi saara ragiyo dumarkiin isku soo jiidina baad waad kala yiridi hadda waxaan usoo noqon doonaa dhanka nimcaan nimcaan adu dagaal baad ku jirta difaac baad ku jirta bal hadda aynuu noqono inagoo ku guda jirna nimcaan oo dhankii guurka weli bal hadda waxaad nooga waranta haasaawihii hore marka haasaawo kelmadda haasaawo la leeyahay qaab baa imika loo haasaawo berigii horena qaab baa loo haasaawo jiray bal hadda waa maxay farqa u dhexeeya haasaawo haymka iyo haasaawo su-aal fiican waxaa mar kasta lagama maarmaana inaan idin xusuusiyo waxaa jira wax la dhaho wali kulli zamaanin lahu rijaal sanad kasta rag buu leeyahay taa marka waxaa sharax badan ka bixin lahaa dadkii goobjoogo ah inkastoona laftaydu jaahilka ah inoon wax badan ka oga haasaawihii hore iyo kan farqi badan baa u dhexeeya farqiga u dhexeeya waxaa keenaya waqtigaa xilliga yaa keenaya inay sida si iminka loo hasaawo waqtigaana si loo hasaawo waxaa keenaya makaanada iyo waqtiyada yaa kala duwan oo dee xilligu uu socdaa tusaale ahaan xilligii hore qaabka loo hasaawayo iyo hadda sida loo hasaawayo farqiga u dhexeeya waxa weeyaan dee xilligii hore waxaa loo hasaawi jiray inanta haddii aad rabto inaad la sheekaysato waxaa laga yaabaa inaad janis ku weydo horta haddii aad janis ku helayso dee dadku inta badan xoro dhaqatay ahaayeen miyigaasay socdaan xoolay la joogaan marka halka baad baraysaayo haddaad rabto adi lafigaa geel baad la joogtaa baadhi inanta marka waad isku soo baxaysaan waad la hadlaysaa marka inanta walaalay iyo waxbaad dhahaysaa ma garanaysaa kadib inantu shibay kaa dhahaysaa geedkii xaggaa kala wareegaysaa muddaad marka isku rafaadsanaanaysaan waxaasi marka wuxuu ka yahay xishood salaanta waxaa laga yaaba inay si fiican kaaga qaadi weydo su-aasha aada weydiisana waxaa laga yaaba inay kaaga jawaabi weydo xataa hadday isku daydo iyadoo foorarta ama geedaha jidkinaysa ee kula hadlaysaa waa xilligii hore taas markaa waxay tusaale u tahay dhaqanka xilligaa jiray xishoodka sidaan kol horeba sheegay inay hablihii hore ka qiimo badnaayeen bay tusaale u tahay tan iminka joogta soo ma ah horta tan aanu aada isuguma badnin oo ma xiisayo dabcan inkastoonaan u malaynayo dee qofkii aan isku soo bixilaan inaan arag iyo kalaba aqaan iyo kuwaa geedaha jajabinaya waxaan ka hadhay mooji marka waxa weyaan marka hadalka oo kooban marka hadalka haddii la badiyo haddii la yareeyo isku meel buu tegaya farqiga u dhexeeya waa wax aada u weyn waxaana dareemi kara qofka tixgelinaya ama ictibaarinaya ama wax badan koog dhaqankii hore soomaalida kan kaleeto marka waxa weeyaan dee waa dameer u dhaan raacday marka wax farqi aho wax isu dhow maaha kii hore baa ka qurux badnaa kanna waxa weeyaan dee bal warran iyo waan ku jeclahay anna kaaba helay inaa carisi sheekadu waa intaa waxaan rabaa kaleeto inaan ka hadlo irintan mar hore waxay tidhi saara waxaan anagu ictibaarinayaa amaan tixgelinayaa guurka xilligan guurka xilligan ama horta guur ka fiican ma jiro balse waxaa jira nidaamka loo marayaa kala duwan waxaa jira waxa la yidhaahdo carabiga maqaasid iyo wasaa'il macnaheedu waxa weeyaan maqaasidu waa halka loo socdo wasaa'ishuna waa waddada loo maro waxaa la yidhahdaa hadday wasaa'ishu qaldanto maqaasidda lama gaadho marka guur ka fiican ma jiro kaa hore iyo kan ma kala fiicna nidaamka loo marayaase kala duwan marka horta dadku saa hau fahmeen intaa kadib nidaamka loo marayo marka la eego kii hore iyo marka kan la eego midba waxbuu ku qaldan yahay tusaale ahaan kaa hore waxyaalaha ugu caqabada ah waxaa ka mid ah dadka bulshada oo iska yaraayo kala qoqoban sida ilaa haddaba jirta dee oo tusaale ahaan dadku iska tirsanaayo xaafadaas ama qolada inta hablooday naga qabaan waa la yaqaanaa annaguna waa naqaanaa marka dhibaatooyinku lahay oo dadku inta badan caqabada ku ahaaye hortaagnaabuu ka mid ahaa oo iminka waxaa isfahan baa yimaaday bulshadii baa badatay isdhexgal badan baa yimaaday taa lafteedu dhibaatay wadataa isbeddelka iyo wax weeyaan isdhexgalka haa marka waxaan dhihi lahaa yacni kaa horena waxyaala uu ku fiicnaayo oo weliba badan kahaa jira kanna waxyaala uu ku yar fiican yahay baa jira laakiin kanaa liita labadooda waan garanay nimcaan marka haasaawo la leeyahay berigii hore marka la haasaawayo janis badan baa laisku heli jiray oo matalan kaba soo qaad inantu waxay eegi jirta xoolaha raaci jirta inankuna xoolaha raaci jirta
marka la isku biimaado banaanka xoolaha la yeegay waxa la isku yiri jiray chance furbada imkana chance ku jiri oo inanta gurigiiba ku jirta inankiina de ama waxbarasho ku maqan yahay waxa la sahla ama la sahla ama de miita ay de magaatay in kasta dadkii miigu imkana ay waxbarashada de iyaga laftirkooda ay dhanka waxbarashada ay u soo bateen laakiin briga hore ayna jirin waxbarasho xoon la wada raaci jiray bal anuu waxan oran karaa briga hore chance la isku ma way waayo imka matan matalan xoolaha raaco in kayd iyo ayda u baxo oo wiilkii aan istoonaynina uu soo raacay isla xoolaha waxaan aaminsanahay inaan de chance badan isku helo aan isku wareysan karno ama wase ku sheekaysan karno de halka xoolaha aan ku eegan haasaawaha imka markaynu soo noqono ka magaalada ka miyiga marka laga yimaado ka magaalada magaalada run ahaantii saad noo sheegtay hawshiisa badano oo adiga idi waa ku jeclaya kaa helayaanaaba kaa darano waa laistaba cararaya bal haddaba waxaad noo sheegtaa kan magaalada waxaa tahay dhanka diintana waxbaad ka baratay run ahaantii bal hadda diinteenu xataa kan imika bananada laisla wada taagayay diinteenu ma ogosha okay marka imika sheekh baa laga dhigoa inaan qadiyad baan ka fidiyoorayaabiya waxa weeyaan shukaansigu ama kii hore ha ahaado ama kan dambe ha ahaado aslan waa shay maktuubah oo diinta ku qoran oo baab nikaax baa lagu qoraa marka nidaamka ama qaabka aan u maraynaa wuu inaga xumaan karaa wuuna inuu hagaagi karaa haddiise la eego waqtigaa hore iyo xilligan mucdamka dadku inta badan dee shukaansiga oo maraa nidaamka diiniga taa marka waxaa kalifaysaa waqtiga yaa keenaya tusaale ahaan waxaa laga yaabaa ani haddii aan damco nidaamkii diiniga ahay inaanu maro inantiina ila sheergarayn weydo ila fahmi weydo laakiin nidaam kale haddaan u maro si fiican inay fahamtaa laga yaabaa marka waxaa la yidhahdaa dee dhaqanku culturku hadduu weynaada lafteeda diintuuba u dhigamaaba sidaa darteed caqabad bay ku noqonaysaa dadka taas baa keenaysa marka haddii la eego qaabkan iminka jira tusaale ahaan waxaa la yidhahda horta aslan waxaan meesha ku jirin shukaansigan wuxuu badan yahay inaad inantii la khalwootood la keliyeysato inaad in badan telefon kula hadasho oo kaleete inaad isticmaasho erayo laga yaabo qofkaa dareenkiisa inuu kucinayo oo kaleete waxyaalahaas oo dhan marka dee sharciga la dibay ku yin hadii la eego khalaas waa tahay daawadayaal weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii dhallinyarada iyo mawduucii guurka bal hadda waxaan ku noqon doonaa dhanka saara saara wuxuu inoo sheegay marka dhanka laga hadlayo haasaawaha haddaynu usoo noqono nimcaan wuxuu inoo sheegay in haasaawihii hore iyo haasaawaha imiku farq weyn u dhexeeyo oo haasaawaha imiku haasaawihii hore iyo haasaawaha imiku uu haasaawihii hore ka fiicnaa bal adigu raygaas maxaad ka qabtaa inkastoonad haasaawihii hore aanad adigu waxba ka sheegi karin laakiin haddana kulley waad maqashay sheeko ahaan ama waalidkaaga kaaga sheekeeya ama bugaagtaada ka akhridid ama yutuubyada baad ka daawatiday kulley haddana war kuguma seegana guurkii hore iyo guurka imika farqa u dhexeeya bal hadda haasaawaha imika bal hadda nooga war haddii aan ka hadlo haasaawihii hore oo inta badan maxay hayday dhallinyaradu ama sida miyi beri 2007 meelaha inay ahayd baan umalaynaya aan tegay horta uu ka yara uu ka dhaqan fiicnaa baan odhan karaa kan maxay hayday dhallinyarada magaaladu ay sameeyaan oo wuxuu kaga fiican yahay halkaasi marka ay dhaqankaa beriga aan soo arkay 2007 ee tegay miyiga waalidka ayaa u ogolaa inanta in ninka ay la sheekaysanayso uu guriga yimaado kan iminka waxa keenaya inay bannaanka wada istaagaan maxay hayday waalidkii ayaan ogolayn ama faamiliga ay inantu ka dhalatay inaan ninkii yimaado reerka oo waaba lala yaabayaaba heblaayaa nin wadatay ayaa la odhanaya oo yacni laga yaababa inay faamiligooga isqabsadaan haddii hooyadeedu ogolaato walaalkeedu ogolaan waayo marka dhibaato xagga faamiliga kaga imanaysa darteed ayaa keenaysa inay dhallinyaradu bannaanka u baxaan dhaqankaasina wuxuu kaga fiicnaa aynu odhan karno xagga haasaawaha marka la eego inanta gurigooga loogu iman jiray inanta gurigooga ayaa loogu iman jiray inanta marka gurigooga loogu yimaada howlahoogii dhammaystaan uu iska tegi jiray wiilku laakiin imika waxaa qasab noqotay inay inantii baxdo waayo waxaa ka dhaqankan yaala magaalada ayaa ka hor imanaya taas marka kulley wixii xumaanay ku timid dayna waqtigun baa ka bedelay baan odhan karaa haasaawahan imika jooga laakiin waa mid loo baahan yahay oo wax laga maarmi karaya ma waa tahay daawadayaal intaas waxay noogu eeg barnaamijkeenii dhallinyarada oynu ku gurfiinaynay
محاود حياة وام حي فرق قود حياة جوركي جوركي هرقي جوركي دمبه وحبرامج كي يقوم مرتاحة أو يغلق القاعدين يي نمع المختار عبدي يسار ياسين برامج كي تسان كسو جب جبين دونا إنتهى برامج كم برامج حجها دبو دبو كسو نقدن دونا إنه حن أم هاد علينا يا نمع سد شرفت له برامج كنا غلق القاعدين أدب المهاد سنتهى نمع إن سد أكله يدنا وحن أم هاد علينا يا سار ياسين إن سد أي برامج ك نقول قيب قادتي أنت عين برامج كان برامج كحجها وده دي بقول مدونة وحنتك قلت جيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دليروي دمنتين وأنا ديدا دوحة دوا غيغو واتلو دوا غيغو واتلو. Dal yaroi damantin, wana dey daru.